kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baakhyaarta hawada nagala xidhiidhay kuna soo dhawaada wararkii dunida oo idinka imaan doona istuudiyaha koowaad ee TV ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin warami doonaa anigoo ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor. Qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulan la qaatay maxkamadda sare ee Soomaaliland iyo bahda garsoorka ee qaranka. Dhanka kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka qayb galay kulan lagu xusayay maalinta dhalinyarada Soomaaliland oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Xisbiga mucaadidka ah ee Wadani ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kulan ku dhex maray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Ururka qareennada ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay mid ka mid a qareennada ururkaasi oo xabsiga la dhigay, sidoo kalena waxa uu ku baaqay ururkaasi in ay samayn doonaan shaqo joojin haddii aan la joojin xadgudubyada loo geysanayo. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan: boqolaal qof ayaa waxa ay ku dhinteen duqaymo ay ciidamada Suuriya ka geysteen dalkaasi Suuriya. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararka aan idiin hayno. Qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda inteenaan u gelin, ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.